daan ku baaqo dawladda ridada in la dilo meesha lagu arka, laakiin laygama gudbino idaacadaha, lagama soo daynaa, waa layga jari doonaa marka energiga iga dhameen. Warkaas in laga jarayaan sir, waa ka jaraysiin dawladda ha la dilo, madaxweynaha ha la dilo, ra-iisul wasaaraha ha la dilo, baarlamaanka ha la dilo, wasaarada ha la dilo, haddaan dhaho layga goynin alaasan ku baaqaa. Ummadda soomaaliyeed anigu ma wada gaalaysiinayo, laakiin dawladda maanta kaamerada iga duubayso soomaaliya isku sheega waxaan qiraa inayna muslimiin ahayn, laanno kitaabka ilaahay kuma xukutumaa qawaaniin iyo dastuur sharci dejiye gaalay ka marqaataan inagu xukumaan. Sidaa daraaddeed ma aaminsani inay yihiin dad muslimiin ah. Laakiin soomaaliya gaala joogto meeshaan jooga maanta anugu godka jilci waa la dhahay, anugu aqoon uma lihi, ilaahay baa iga cimila. Waa sida asxaabtiina qaar ka mid a ka xugmiya dadka jooga, waxaan ka aaminsanaa gaala inay yihiin. Dawladda bisaanba ula jeedaa dawladdu inay gaala tahay iyo wixii hoostago la hal maalo la shaqeeyo. Diinta gaala waa lagu jihaadaa kufaarta, wadan kastay ka timaado murtadiinta lagu jihaadaa, calal uustaa lagu jihaadaa, mid kasta biastaa lagu jihaadaa. Saasaa aaminsanaa aniga. Meeqa sana jeclaad idhe waxaad wacyigelin u samaynaysaa dhalinyarada da'da yar oo aad tashkiilinaysay? su-aashaa soo kalaa ka jawaabi karaa. 7 sano diinaan baranayay, ma badnayn intaan dadka bara, laakiin ilaahay subxaana wa tacaala mararka i karsiyo waa bari jiray dadka diinta. Wadanka waxaan rabnaa kitaabka ilaahay, sunada in lagu dhaqo, hana lagu dhaqo daaquudka iyo dastuurka, hana laga dhaafay qodobada degsan. Kitaab aan leenahay anagu ma nihin gaalo, muslimiin baan nahay, hana lagu xukumo kitaabkeena. Diina lagu xukumi waaye ma taha? ilaahay wuxuu faqtaluhu war madaxweyne farmaajaa nagu xukuma duura, waxaana la xukuma diinta islaamka nalagu xukumo. Haddaa laakiin diinta islaamka nalagu xukumaynin, anagu mabda inaan ka laabano diyaar umane bisay naga taha diin uma naqaa waxaas. Sidaas ka dhaadhacisay hooye ilmaheedii masaakiin iyo muslimiin anagu dembi kama gelin, fikirkaygaan laguma dhibaatay, ilaa kufaar ma ahan. Maana aniga hadda soomaaliya muslimadina aan iska aaminsana, adoo kalan ka aaminsana murti dowlad la taageero caawe dowlad ma arkin, dowlad la taageero ma arkin aan. Dowladda islaamkaan taageera, diinta islaamka ku talis, xukun islaam meeshaas ma yaal. Dowladdaas waxaa leedahay dowladda federaalka la yiraa, magaca uga dheeli ha amaanin, amaana u sugnaan ha u yeeli. Dowladda federaalka federaal qiyaaray leedahay la iigu sheega, anigu shaahid ma ihiin wax qiyaar laho. Maxaa kale baa fasiraadeeda inta arkaaba igu aado. Dowladda ridada daana aaminsanayn, ma fikir dagaal maa laygu soo qabtay? Dowladda ridada daana aaminsanayn caqiidadeeda. May iimaankaas weli maba helin, ilaahay baan ka rajaynaya ilaahay inuu igu harsaqo. Maanta kale aad u haboon tahay alaa inaan isku qarxiyo, ee waana haysan qaraxa. Gaala nacayb nacayb baa iga batay, gaalada aad u necbaa iyo waxa la shaqeeyo oo kitaabka ilaahay ku xukutamay. Ilaahay subxaana watacaala aayaadkiisaan uga haystaa baan ku yiri, kelimada laa ilaha ila allah macnaheeda adaa baratid oo dhex gashay kitaabu tawxiid oo qur-aanka tafsiirkiisu waa wada tawxiid, aad daalacatid waxaad ogaanaysaa xukunka uu leeyahay qofka muslimka naftiisa iyo nafta kasoo horjeedo. Waxa lid ugu awaaqan anugu maxaa ku beenin kartaan marka, waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaau jahannama, aayadda dhahaysa maxaad caddayna oo aad uga gambanaysaan uga leexan kartaan? Waxaa uga gambahan ahay waxay tahay nin mu'mina maba dilaya ba, anugu mu'miniin ma aan dowladda ridada